إلهي وحن كبر يا إنه هوشة دبكة إلى قدميه دت كان قصاره كل عين إلهي وعول نقل عليه دت ك هالكر غير وشالة السوقي بي وحن أرتب قعد كين يا عادي يا عادي إلى عيدا كم بوليس كيا فراها بدل يعني إذا ما ذكر فراها بدل السوقي بقى إلى لش قيام ودت ك دبكة بقتيرة يا عارف ربشين ودوي كإلى بنيان أيان أرتب قعد كيننا dad ka maaragtay alaabta guranayna inay si taxadir leh wuxuu u gurtaan oo ay u ilaashadaan baa iyaga ku adkaynayna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maaragtay dadkan dhinacay doonaadana soo gurbaday isbeeshii dadka dawladda deegaanka Soomaalida ka yimi ee markiiba iban aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaan rajaynayaa inaynu imikada la siixa kamayro inuu ka guuleysto dowlo ilaahay idinkii khayrna waan rajaynayaa amniga hal aadkeeyo amniga hal aadkeeyo ab buuq badan baa jira dadku qof waliba halkiisii mas'uul ka noqdo ciidamada hala shaqeeya assalaamu calaykum raxmatullah Shinal Electronics waa hoyga agabka elektroniga National Electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda